guntii iyo gabagabadii, guntii iyo gabagabadii sheenadiisu bilaaba baalke, baalkii waxa weeye saan u caroonay buu u carooday. Yaa, telefoonkayga waxa weeye mistere, telefoonkayga inta aan anigu xanaaqayga intuu la eg yahay buu isna la eg yahay buu. iyo fanaanba horta in wixii sida ay usoo sheegay salaamullaahi mulki ciise saalax xabiibtii soo dhawow dadkii caawiye amina dhool bay ku jirtaa gabadhaasi oo lacagta uga soo aruuriyey meesha magaceedu muxuu ahaade balaa ka taagane waa Sweden adigu magaalo ka mid ah weeye maasha allah way mahadsantahay gabadhaasna markaa arrinkaas laga soo dhawaajiyey dowladda challengigaas oo meeshanta boqol ah meeshanta kun maha shan kun waay meeshanta kun in ay horta dowladda dhinacaas ay iska soo xilqaanto anagan aan ku raacsannahay aan halkan ka cadaynayna horta halays barto muxumo wixii waa lasoo sheegay markaasaan go-aan ka gaarayna soo dhiibi waayaana wixii la dhahay saddex maalmood buuna yiray xataa ma dheereenin dalmar caadi maaha waxaa kaleetado meeshaan jiro fanaaniinta reer UK waa sax inay gaabiyeen taasna been ma aha walaalahaygiiow reer london inta degan aniga waan imaadaa waan baxa hadda martiyaan ah waa imdaane waan tagayaa insha allah aniga magaaladeedii ayaan ololahaygii kasii wadayaa idinkana halkiinan waxaa la rabaa one by one inaa ugu istaagtaan oo aad ilbaab walba iyo qof aa u dirteen fanaaniin idinkuma yareeya reer london sax fanaaniin idinkuma yaro waa wariyaalkan la hadlaya xataa ayaga bahda saxaafaday ka mid yihiin ayaga laftooda waa la hadlaya weeshan maanta looma kala harin waa in gabadhaas walaasheene ah amiin maxamed oo xabadda kelida ay haysatay maanta mashiin dhaqaaya every week three days oo wadna haddana looga sii yimid oo maanta caruur agooman haysato walaalayaal dhegaha furha gashaninaha walaalihiina caawiya iscaawiya cidnii maqan malahe iscaawiya fanaaniin haddaad tihiin shacabka soomaaliyeedna waa baryana oo baryan ku leenahe walaalayaal adinkana noo istaaga oo maalintaa idin baahanahay garabkeena soo buuxiya saxiix waxaan u istaagannahay oon u hayseyna oo habeen iyo maalin aan madadaale iyo riwaayada iyo wax walba u samaynay ba idinka madaxiina idinkaan filantiranaynaha shilinkuma qaadano dharkaygan soo qaata waa soo libista salmaansbora soo qaata baawuraan isku soo dabiraa meeshii aan wax ku qabanaya imaada shilin qof iguma siiso waa soo duubaa saxiix ma fahantay waxaan intaas u sameynaa waa dadkayga wacyigelinta waxa iiga baahanyin booska iiga baahan inaan u buuxiyo mar walbo hees hadeeta hadee kanta hadee kanta salaamullahi ayaa marka walaalayaal waa idin salaameynaa anaga hadalkeena intaasoo ahaa laki intay ku darsanaysana maya waxaan ku darayaa oon sii raacinayaa hadaaya dabcan waa naga damay kolley anigu waxaan islahaa iyo fanaaniinta kaba yare iyo maxaan ku irahdaa iyo hodan tan ay kasoo hadleen anigu aad baan ugu raacsanaa waa run oo anigu waxaaban islahaabo dadku waxaad u jeeda mawaysan u jeedin universal aniga markii ay soo duubayeen waxaan islahaa inta horta anagu horta qof markaad dhiban aad aragto horta adigu soo caawi marka ugu horeyso anigu muuqal inaan kaasoo dubo on kuguma caawin karo adigu horta inaan ku caawiyo weye marka ugu horeyso anigu intaasa horta anagu aan ugu yaboohnay aamina dhool shacabkina guubaabo iyo wuxuu ku heli lahaa iyo karti iyo wuxuu ku heli lahaa dee inay kacaan iyo ragelina ku helaayeen laakiin waxbaan soo duubeenaayo shacabkiibaan nafta ka qaadana ka nixinaynaa gabadhiyo mishin iyo adduun wareegayo waxaan islahaa kolley anigu dadka anigu kaligay marka hore kama hadlin laakiin alxamdulillah waa layla arkay waa laga hadlay dee qof kastana sadar muqod su-aal ka dhano qof walbaba aqli buu leeyahay marka anigu inta marka ugu horeysa iyaga inay bilaabaan baan anigu aan islahaa aan rajeynayokaalintooda waaye inay gabadhii oo meesha ay ka shaqayso waa marka qofka meeshuu ka shaqeeya ama uu ka tirsan yahay salaamullaahi jamaal walaal waa hadlayaa iga raalli ahaw ama uu ka tirsan yahay waa tv gaas tv gaasaa loo baahanya marka boqolkiiba
مركي أمضي إنت كلا إيه كأنتو وأنو أسيب وبدنا هذا عشان هذا حيسين وبيقول لك بقولك واللي حدا إنا أيه كأنا أنا بقولك سيداتنا أيه كأنا وهلك كبير وهرت وعن رن وإلا لا حساب تما واحد حيسين كأنا نيلا هاي واحد حيسين أما سو عدا يسو صار سيدا إيه أسو صارتين إنا مشينا وقدوبتان yes. أنت أصلاً آمنة يبغى أن أصينا نص صار تفي. أنا كنا كفرحنا مركزي. إن أنا كنا ديرقلنا وتهاي فنانين تدنا. شعب كنا ديرقلنا وتهاي. شعب كنا. ها. ديرقلنا. لكن واحد لقى صدوبة ضد كي لص بندقة. تود أو ماشي أنك هلين نبحي تهاي إن ولا على هيجا أو إن مال والبقية جوجان إن ومهسنتي هي دلالة أدي أكمل تهاي كم إن سيدا أو فلنتري وعلى واجب بابوان أو مستكتي إن على واجب ولكن إن تلمريرة ولا شيء إن فرحية كبيرة هذا عبد الرحمن ديق درجو يا أنت كله مجحان كده فناني بدنا جرب ويلي بوحاجر محلها قال ديارة إن نستريح إندو سيدا قد واجي أيضا ويكجر تاشا قده أنا يوم كمر دماء وحائد الله نهاي هرت أنت الشقادة كجرت الله أوفظ ذيهم ولا عليه مرس كان الله إذن صديق قبل أن سيد لوج استعجى إن هوشان الله إلا لعكت أنت لوج بعهناي ماشي جرتبه أنت قفل بق أو يكون سحرته إن لصي سعد هذا إلهي رهدو علي عيسى ولا السلام الله قال يسوده مركواد ما هاد سنتين لأنك أنا een dhirigelinta ee u tahay inta kale intaadna fanaaniinta kale dhamaan anaga dhan dhirigelinayna shalaydan waxaan la hadlayay halkeen istaagtan ina dulaaliin u gurmatiin waa ku aamantiin aadan ma haysantiin shalay waxaan la hadlayay abuukar awale oo aan lahaa abuukar awale ina kacda weeye wallahi wuu iga aqbalay asagana wuxuu yiri waa ma ku tala jirayba waa ku jiray buu yiri oo waxaan dhirigelinta yarna waad ku mahadsantahay isagana waa ka sugeynaa inta ugu carab ka dheelo oo maxaan ku raad ugu carab ka dheero ugu firfircoon dadka aamina dhol haday u kacan waxaan aniga xawkina aaminsanahay in gabadhaasi caafimaadkeeda ilaah baa haya ilaahna waa ka baryanaa inuu ilaahay caafimaad noo siiyo wax walba waxa ka horeeyo wax walba aan soo dhigno lacag kasta aan keenno waxa ka horeeyo asa wajalla caafimaadka ilaahay baa caafimaadka ilaahay caafimaad irka uga soo dajiya aamina dhol aaminta noogu kaalmay idinkana wixii wax u awoodi karane ده وح ويا قبل ده هوسو درانه ضد وح اسكتشرو أو وح بحتى أو أنا ضد أنا ودي بنو حتى وح اسكتشرو أنا جوا حول أكون هايو تاوح وح أكون كذا أنكو كذا مش قرايات أتقول صور الدرا أنا قد بدنا أقدر نقد ده قف كي آمن الطال وح وسو قاضي أو كقيامنه ده استجاب لي بيساب تاس إلهي نمت إياه لي قف كاس استجاب لي بيساب لكن ما ضد كل شيء هذا مثل ما ها لكن قف كي آمنه حوله هذا دعو كما اللي يبان هي بس إذا طبعا. والله أنا قف أي صوب حدا لكي أنا قبل أسول عشية قيانة شو. لعلة وحول بلا علة. دي سميسانة أو وحس سميسانة هرتا وحول بوع وإنا بروف هرتا لتي ما هذا بروف. وحن إسكس أقول ما صار أنا يسوي وحاله بهاي يعني. ده أنا كل الصعدان وح بروف عدنا أذهل ست. مركا إن تاس نوع تاس أو قف والبوع وعي إن إلا أي كرب بجدا قف كحوجي سوى حوس واستعجوا أولد والبو استعج أنا ما أهن سلام الله سلام الله ما أبوان كيجا إن حوجا جي أبوان أورس سد وسد ما أنت مركز دسك درتو وحوي حنون أقف ولا كأخ حنون سطع سوى استعج والله ما أنت أقول ريس عن لح عن صاحد لي أبوان أورس لما أنت يسوى عينه أبوان أور وطقنا ويسوى عي لعب وصدره أبوان أورس أنا يبسوها جاتي marka wax weeye een qofkii aamina caawiyo iyadana aakhira waxbay u noqonaysa of course ina anagine waa ku farxayna wallahi billahi waqfa adna waxba kama dhibeysa wax aad u soo dhig u soo dirto walaasha aad ku sadaqaysato marka shacab oo anagu maalin walba waxa weeye een hadhina hada waxaan u jeedaa qaar dhahayo een toogsi umbaad ku jirtaan war anagu aamina la gareen da anaga waxa waye in toogsi anaga inaan meel soo istaagno on toogsano walaasheena iyo walaalkeena markaas xanuunsan aad ligid ama dirteed ayaan ugu qasbays ma yaqafkaasi waa garaad laawe marka in qofkaas soo hadlayo oo adiga lagu toogsanayo oo soo istaaga ma ahan ee gabadhaas walaashay qof walba Soomaaliye ay xilka saaranta in wax ay caawiso sax da anigana aniga waa walaasheena oo toogsado ama لولك ما أنت قلت أنا أول بوقف أنا أبى توك صدي محايد يكون دعي وتوك سنة يكون دعي بعبان قاتشن ما المط بعبان وتي
جلباب حجاب قفكي وطبو واسو جيدنا يقرد إلهي إنو كوكوريدا قبر حنون صن أو كلياها كفرسو إلما أقون هاي ستا بان لها كورنا دي هدي اللي يرى هذانا ما أنت وحوال بواء ووضا لكن يا أنتوك سنة يي ولا شيء chief inaan chiefto nafta isiin weeyda amina dollar aan ka chiefto iyo inta kale ba kama chiefanaayo maxamed deeqna waa iga xanuunsan yahay waa wiil fanaan ah isagana ilaahay uu caafi oo ilaahay u fududay waxa way fanaaniintu waa badan yihiin in maxan ku iraahdaa in koob iyo laba iyo saddex ma dhigi karo laakiin mar walba qofkii marka hoostaada yaalo been man sheegayna qofkas aad uu ku sii dhibaya marka hoostaada yaalo haddana waa emergency wax oo halis ah maskiinta ku sugan tahay ilaahay ifka kama qariyo awlaadada ilaahay ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadada ninkeed inuu ilaahay ka dhex saarin maskiintaas anyway waxa weeye hadal intaasan ku dhameynay walaalayaalo idinkuna noo kaca dowladdana waxa weeye waa ku raacsannahay dalmaryara iyo farxiya kaba yara maanta tan ay ka dhawaajiyeen waan ku diirsaday aniga iyo aqwaantaydaba dhammaan waa ku raacsannahay walaashay walaalaheena waxay soo sheegeen fanaaniinta waa hal fanaaniinta waa hal fanaaniinta waa hal waa inay iscaawiyaan waa inay isgurmadaan inta istaagtayna ajri axsanaad allah ka siiyo waan ku ammaanantihiin taariikhdan inay xusi doonto inta harsanna walaalayaa istaaga walaalihiinu gurmada istaaga ama irid uu istaaga ama akoontiyadooda dadka siiya ama jidka u wareega ama meel walba u mara waa inaad walaalaha caawisaa walaalka inaad caawiso allah kugu duwan ukna in la dhaliyalay reer london siiba reer london waxaa idin sheegayaa kal ee london waxaa ka carrarso maxaan ku irahaa lucky laakiin keligeed ma degan ingiriiska haddaba aniga waxaanba ahaybe london ma degan dayuuf baaban iska ahay oo haddaanba soo degay idinka dhanna sanad baan deganay maxaan deganay fanaaniin badan aad joogto inaan sheegaa igu qasbinay magaciina oon soo qaqabto marka way isgaranaysiin dhammaantiine soo wada baxa soo wada baxa waa kaasaa maca salaamo intaasaa idin hadal aan ku koobay walaashay aaminan allah ku caafiyo walaashay far iyo suul allah kaaga qaado xanuunka haddaan wax kasta sameyna anaga waxa waxba ma awoodna ilaaha wax awooday ilaahan kugu barinay inuu ilaahay far iyo suul kaaga qaado xanuunka saddex wiik kasta qof saddex biri la dhaqay korkeeda ee wadnihiina ka xiran yahay wadnahana wiik kasta maalin walba way wadnaha ilaah rabbiyo adaan ku weydiisane walaashan aaminta noogu soo dara oo noo soo duceeya idinkana shacabka soomaaliya hadda iyo inta fanaaniin oo xanuunsan ilaahay xanuunka hanooga qaado dhammaan fanaaniinta soomaaliya oo meel ay joogaan allah caafiyo waan islaameyna waan macsalaamo asalaamu calaykum aada umahadsantiin idinkoo dhan waa idin wada salaameynaa soomaaliya ha noolaato walaalayaalo ha israacdo ha midowdo walaalayaalo fadlan u kaca aamina dhowl tuugsiga naftirkiis waa idin tuugeenaa u kaca min shari maa khalaq